السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال ومهد آدم بوتان محاضرة دان ومحاضرة سدحات يعني أسو تشيدين أيو أردد سيمستر 7 فاكولتي أوف كوميرسي جامعة بوساسو تاريخ دو و لباتن يسديد ده بشا طبنات إلا يصدن كا بشا طبنات لباكن سديد يطبن كنتن تسكا محاضرة دان وحا اوه ريو مرقه هر عن كهل لين وحي تهدو الله يراهدو وحا نكسو هذا الني هدان وحي يردب اللابتو introduction كا اما هردعي هردعي وان وغا هذا الني principles of Islamic finance يعني economics محاضرة دان وحا ان بادن عن كهل لين دون هدو الله يراهدو سيقود اهان ايا سيقار اهان با Islamic finance كا ايا ميشو كيمي waxa uu yahay waxa uu diidan yahay waxa uu ogol yahay iyo sourceiga Islamic financeiga ayaa muhaadaradan in badan in xoog saarisa gabagabada iyo gunaanadka waxaanu ka hadli doonaa hadoo la yiraahdo mowduuc aad muhiim u ah oo aanu ka dhigi doona assignment in ardaydu ay u qaataan oo horenti Islamic financeigu waa maxay horta intaan Islamic finance aan ka hadlin finance waa maxay finance waxa la yiraahdo kelmadda word finance waxa weeye it is the art of getting money for investment waa sida lacag lagu soo helo lacag in la soo helo marka la leeyahay lacag la soo helo ganacsigu wuxuu u baahan yahay beeso ama lacag lagu maalgeliyo dukaan baa furaysaa dukaanku iskama furmayo waa inaad heshaa lacagtii aad ku iibin lahayd alaabtii dukaanka la dhigayay maalgelin baad u baahan tahay haddaba qaabka loo soo helaya lacagta maalgelinta ayaa waxaa la yiraahdaa financing lacagta la maalgashanayo qaabka loo soo helayo ayaa financing la yiraahdaa si guud ahaan haddaan dul marno ولو عن محاضرين كهر أوجه الله لكن ودول مريا أما العقد دين بالله وسوق عطا أما قف كتشيب كيس إسكت دبره هم تقولي هي إيبيا مركز ولا عقد كينا سو مال جلنت أسميه قرابة إيه أهل بوكا سوق عطا نيا بنوك بوكا سود دين سنيا أصحاب بوكا سود دين سنيا الدك بوكا هلي كرا وحوي هي أدب مال جلنت كرتا إذا قابي ذاك الدوان أيا لغه لا مركز لغه الله يا جناح سجوا وين marka ay maalgelinta raadinayaan ama ay rabaan lacag ay maalgelin ku sameeyaan shareska ay iibiyaan kambaniga ay iibiyaan shareskiisa markaas ay lacag helaan halkaas waxa ka dhalanaya new owners dad cusub oo shirkadii markaa wax ku yeelanaya iyagu hadaba Islamic finance ugu muxuu yahay hadaba waxaa lagu qeexi karaa Islamic finance It is the art of getting money for investment within the boundary of the sharia. Wa farsamada lagu soo helaya lacag lagu maal galiyo ganacsiga iyadoo loo hoggaansamayo ama iyadoo lagu jiro oo aan laga gudbeyn xuduuda shariicada Islaamka. Ta macnaheedu waxa weeye Islamic finance waa ka duwan yahay financing-ga. Sababta ah, according to the classical economics, lacag ay lacag ma tahay weey. Meesha doonta ka keen ama soo dhac ama macnaha dhac ma banaynayo. Laakiin ama riba ku keen ama si kale ku keen ama waxa weeye badeeca aan xalaal ahayn soo iibso cash keen. Beesa keen buu leeyahay classical economics. wax uu ka dhorsanayo male laakiin islaamku waan arki doonaa in qaybaha soo socda ayaan ku arki doonaa in iibinta iyo ka ganacsiga badeecada aan bananaan waxa laga helay xaraamtahay waan arki doonaa islaamku wuxuu leeyahay in islamic finance wuxuu ku oranaya lacagta aad maalgelinta ku sameeyayso waa inay ahaato mid aad ku keentay si xalaala haddii beesada aysan xalaal kugu soo gelin ma bannaan inaad maalgelin ku sameyso okay shariicadu haddaba maxay qabtaa shariicadu waxay ka hadashaa kow
توحيدك كهذا وحي كهذا شا جنعسك أما فقه المعاملات معاملاتك كهذا شا معاملاتك كهذا شا شريعة دو وحي كهذا شا مورال إيثيكس كأخلاقيات كقفك يقابك أولاق مايو قفك أي إلهي كحرتاه شريعة دو وحي كهذا شا إن لا فرميه ألا كليه وتوحيد كيون شريعة دو سيدو كلا وحي سميسا أما أي سوو جيدنسا عقوبات بانشمنتس هدي وحي وحي لسمين وحي عقوبات كدرانية مركا آن انتا كدبو there is a general rule أو شريعة دو إي قبتو general rule كم حوية وحا والبا وي بنانيهين إلا وحاس أو نقضو haddusan wuxuu ahayn wax quraanku si toos ah uga hadlay inuu xaraam yahay ama ahadiis oo sunnada rasuulka the practices of the prophet aysan nahyin haddaan wax quraanka lagu nahyin oo lagu diidin ama uusan rasuulku diidin wax ahadiis aysan ku soo aroorin waxaas inay xaraam yihiin waa banaanta that is a general rule أصلاً با وحا وحاران تنمين كرا أما وحا ويديدي كرا والله سبحانه وتعالى يا رسول الله محمد صلى الله وسلم عليه وحا لا لوحو ديدي يوحو بنيبا أحاديثة أي كسو أرورتي ولغا دالا عميا لابدا سورسي وحا لغو حاران تنمين وابنان تهيوي معنو That is a general rule of شريعة ويقبتو فهمك إسلامك إسلامك جريسبردنسي أما فقه إسلامك فاينانسي مالك لغا المحوية إسلامك فاينانسي مالك لغا إراه تعريف إسلامك فاينانسي و شريعة أي سيري سوحوي إسلامك فاينانسي و فاينانشال سيستم أهو غانسما شريعة برنسبالك أما مبادئ الشريعة أهو غانسما إسلامك فاينانسي و محي إسلامك فاينانسي هدي أن أفكا قلات كشيغة إنجلش كشيغة Financial Islamic finance is the financial system that follows the principles of the Sharia when acquiring the funds. Islamic finance is a financial system that follows the principles of the Sharia. Haddi uusan financial system ku ahayn mid u hoggaansamo shariicada means ma dhihi karno waa Islamic finance. Where Islamic finance waxay xalaal ku noqon kartaa inuu system ku yeesho wa inuu financial system ku noqdo mid u hoggaansama principles ka shariicada ama mabaadiida shariicada islaamku ay sheegayso ama ay qabto inta haddaan ka gudbo oo aan si guud ahaan hordhac ahaan aan uga hadlayay waxaan jeclahay inaan ka hadlo hadaba Islamic finance wuxuu leeyahay features wax uu kaga soo caan yahay classical economics ka ama classical finance ga ayaa jira features kaas ayaan tilmaamayna sideedaba Islamic finance waxaan niri hadda lamid ma aha finance ga in the classical economics marka laga hadlayo why maxaa ka soo caaya sidan soo socota ka soo caaysa marka ugu horeeyay islamic finance gu prohibition of riba wuxuu diiday ama reebayaa wuxuu reebayaa ribada interestiga and where the riba waa arabi laakin english interest baa lagu yiraahdaa ama wuxuu riba lagu yiraahdaa waxaa jira aayado fara badan oo quraanka kariimka ku soo arooray ama ahadiis rasuulka laga soo wariyay oo si toosa u nahyinaya ama u diidaya ama forbidding ugu sameynaya oo mamnuucaya isticmaalka ama mumaarasada waxa la yidhaahdaa ribada ama interestiga su'aashu waxay tahay waa maxay interesti haddaba that is the question interest waa maxay waxa riba la yidhaahdo ribadu waxa weeye ka soo qaad aniga oo mahad ah ayaa waxaan deyn siinayaa sheekh axmed daahir tusaale sheekh axmed daahir baa ii wuxuu yidhi malyan lacag aan kaa rabaa inaad siiso oo deyn ah oo aan kuu keeno bisha soo socota waxaan ku yidhi xasan sheekh axmed daahir waa isnaqaanaa malyan ka qaado
لكن بقول كو صدر مركا بشا سو استعمال شو مليون يلا بقول كون اما مليون يلا بقول كان بقول كا كون اي ان احمد ساري احمد داهر ساري وربا وربا وي ان تفاسي شيدا يربا دو وحي تهي ان ايات القران كهله تسال اهان ان سوره البقره een aayada 207 iyo shanaad ilaa 207 iyo sagaal si toosa ayay u nahiyinaysa ama u diinaysa in ribada la isticmaalo markii deynta la bixinayo ama qofka qaadanaya oo wax deysanaya inuu xambaaro labadaba waa la diiday haddii tahay midka deynta qaadanaya ee isagu bixinayo xaraam weey haddii tahay midka deynta bixinaya isagu qaadanayana waa xaraam labadaba waa xaraam een tusaale ahaan rasuulku xadiis buu wuxuu ku leeyahay iibka dahab in dahab lagu iibiyo waa ribo haddii uusan kala bedelashadu aysan ahayn gacan gacan loo dhiibay islamarkaana wax la isweydaarsanayo aysan ahayn wax isla eg halkaa waxaa daliil u tahay waxay daliil u tahay haddii tusaale ahaan anigu milyanka aan siinayo walaalkay axmed daahir milyan baan siiyey waxaan idhi bil kadib walaal milyanka ii keen waxa weeye isagu ma dhihin ganacsi baan ku sameynayaa personal use buu ku sameynayaa isagaa u baahan gurigu geysanayaa reerkaa u baahan milyankii wuu soo isticmaalay mushaharka markii qaato bisha ay dhammaatay buu ii keenay milyankii riba maaha caadi waxaan ahay nin walaalkiis wax sii daymiyey oo uu deynti u soo celiyey baan ahay haddii uu milyanka ku ganacsanaya waa howl kale iyado howl kale way taas waan u imaanayna hadduu ala yiraahdo waxaan idinkula talinayaa mudan yaal imar weyin si aad in badan u fahamtaan inaad wareysataan culimmada maaragtaayo mutakhasisiinta ku ah shareecada islaamka kuwaasoo ka hadli doona hadduu alla yiraahdo waxa la yiraahdo ribada iyo dhibaatada ay leedahay mugdi kuma jiro ribadu inay tahay shay xaaraama isla markaasna isticmaalkeeduna ma bannaana Islamic Finance-iguna wuxuu leeyahay no ribo waa waxa ugu horeeya oo Islamic Finance-iga ka soocaya finance in the classical economy oo Western-ku waxa ay isticmaalaan feature-ka labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo ama waxa labaad ee Islamic Finance-iga ka soocaya classical finance-iga waxa weeye Islaamku ma ogola in la iibsado wax aan la hubin wax aan gacanta lagu hayn aslanba rasuulku waa nahiyey ama waa diiday it is totally prohibited prohibition of uncertainty waxa aan la hubin Islaamku ma ogolo maxaa laga wadaa rasuulku wuxuu xadiis ku leeyahay qofkii iibiya product ama wax soo saar aan waxa weeye dhammaystirnayn ama fiicnayn isagoo aan dadka tusin ilaahay caradiisa ku dhacday tusaale ahaan inaad iibiso ukun digaagadu aysan weli dhalin ama neef wax neef uurkiis ku jira ma banaana islaamku ma banaana ama kalluun badda ku jira inaad iibiso ma banaana kalluun badda ku jira inaad iibiso ma banaana sababta loo leeyahay wax neef xoolo calooshiisa ku jira lama iibin karo ama wax bad ku jira lama iibin karo sababtu waxa weeye sababta qofka wax iibinaya waxaan inuu keeno waa ku adag tahay waxaa tiri tusaale ahaan waxaa tahay doomaad leedahay kalluun baad soo qaadaa waxaa tiri waxaan kaa iibiyaa 4 xabo kalluun waaweyn oo intaa kiilo ah berri kuwa aan soo qabanayo lacagtii baa la kala qaatay baddii baa kacday kalluunkii maada soo qaadin maxaad iibsata marka ma bannaana arrintaas uma bannaana islaamkuna si toosa ayuu u joojiyay arrintaas feature-ka saddexaad ee Islamic Finance-gu
uga duwan yahay classical economicska ama classical financeka waxa weeye waa the prohibition of gambling. Gambling waa qamaarka. Totally gamblingka ama qamaarka islaamku ma ogola. Maxaa ka mid ah turubka la ciyaaro, sharatanka, si toos ah ayuu ilaahay wuxuu uga hadlay aayada qur-aanka kusoo arooray. Tusaale ahaan, ilaahay wuxuu ku nahiyey qamriga iyo maysarka, suuratu lmaa'ida aayadda 9-aad. Suurada fara badan iyo marar fara badan buu ilaahay kaga hadlay nahyinta qamriga iyo maysarka iyo ribadaba. Islaamkuna ma ogola. Islamic financeguna totally waxaa la yidhahda gamblingka qamaarka xaraam bay ka tahay agtiisa. Meesha financigu uu ogol yahay ama classical economicska ama finance in the classical economicska qamaarku waa bannaan yahay. Lacagta haddaad qamaar ku soo hesho, maalgelin waa ku samayn kartaa, iyagu ma diidana. Laakiin islaamku ma ogola. Shayga afaraad ee ka soocaya islaamic financiga waxa loo yaqaano classical financiga waxa weeye iibka badeecada iyo adeega xaaraamta ah. Iibka badeecada iyo adeega xaaraamta ah waxa weeye islaamic financigu ma ogola ama islaamku ma ogola ama shareecadu waa nahyinaysaa badeecada iyo adeega qur-aanka iyo sunnada lagu xaaraantinimay in laga ganacsado. maxaa ka mid ah hilibka doofaarka, maxaa ka mid ah in laga ganacsado ama la cuno waxa weeye xoolo loo qalay ilaahay qeyrkii subxaanahu wa tacaala oo shirki ku jiro. waxaa ka mid ah qamriga iyo waxyaalaha sunta ah. waxaa ka mid ah filimaanta qaaqaawan in la iibiyo oo laga ganacsado. waxaa ka mid ah tubaakada, daroogo dhan in laga ganacsado. islaamku ma ogola oo lacagta laga helo wax lagu maalgeliyo lama ogola. islaamku ma ogola taa. lagama hadlayo markaan iibiye iyo iibsada lagama hadlayo. xataa waxaa la diidan yahay the chain of the production, kan iibiya, kan soo saara, kan packaging ku sameeya, kan soo dhoofiya oo waxa weeye gaariga kusoo qaada. dee qamri haddaad gaariga soo saarto, aad gaariga leedahay, lacagta aad ka qaadata qamrigaas oo aad ku geysa meesha ma banaana. transportationkii baa ka qayb qaadata, waa xaaraam weeye. kan bakaarka ku xareeya, kan suuqgeynta u sameeya, intaba xaaraam bay ku dhex jiraan. wax allaalaa badeeco walba oo qur-aanku uu nahiyey ama diiday ama adeeg walbo qur-aanka iyo sunnadu ay diiday, qofkii ku lug yeesha waxa uu ka helo maalgelin kuma samayn karo, maxaa yeele waxaas waa xaaraam. waxaan rajaynayaa wixii intaa dhaafsiisan culummada mutakhasisiinta oo shareecada ku takhasusay inaad weydiiso mawduucaas intaa wixii dheer. qodobka kaaxiga waxa weeye islaamku islaamic financiga maxaa ka soocaya, taasi taagantahay weli. islaamic financiga maxaa ka soocaya the financing in the classical economics, waxa reer galbeedku ay ogol yihiin. islaamku cadaalad buu ku salaysan yahay. tusaale ahaan dadka partneriska ee wax isku darsanaya waxaa la doonayaa inay isku darsadaan cash, mid baa dhaqaale keenaya, mid baa hanti keenaya, mid baa xooggiisa ku tabarucaya, intaba waa la ogol yahay. hadhowti markii isla markaa waxaa la rabaa oo la ogol yahay in qatarta la wada qaada, qatartana la qaybsado. qatartu maxay tahay? khasaaro hadday timaado. marka ganacsiga la wada galayo, qatarta waa la wada qaadayaa, suurtagal in la khasaaro, waa la wada aqbalayaa haddii la khasaaro, waa la qaybsanayaa. hadhowti haddii faa'iido la helo, faa'iidadaas qaybinteeda waxaa lagu salaynayaa qof walba wuxuu keenay iyo aqbalaadii qatarta iyo wadaagii qatarta. qof walba wuxuu keenay ayaa faa'iidada lagu sameynaya, waa heshiis, waxa lagu heshiiye weeye. laakiin qof walba contributionkuu keenay ayaa faa'iidada lagu sameynaya. dhinacan islamic financigu wuxuu ka waafaqayaa classical economicska ama classical financiga, maxaa yeelay classical financigu wuxuu leeyahay faa'iidada iyo khasaaraha lagu qaybsado qof walba wuxuu keenay. tusaale ahaan, aniga waxaan keenay
ganacsi baan bilownay aniga iyo Sheikh Ahmed iyo walaalkeen Musa ama walaashin Amal ganacsi baan wada bilownay aniga waxaan keenay 1 milyan Sheikh Ahmed Daahir wuxuu keenay 2 milyan walaashii Amalna waxay keentay 5 milyan markii faa'iidada la yimaado isku si wax uma qaadanayno walaashii waxay keentay 5 milyan iyada iga maaragtayo faa'iidada iga badsanayso ilaa aan anigu shaqo dheeri qabtay salaan aanu haddaan milyan keenay oo ganacsigiina ka shaqeynayay iyaduna iska fadhiday shaqada aan shaqeynayay waxbaan ku helayaa dabcan mushahar baan ku helayaa ama wixii markaa la isku afgarto ayaan ku helayaa shariicadu cadaaladdu ku salaysan tahay waay shariicadu waxay difaacdaa dadka wax soo saaraya dadka waxaan ka wadaa macaamiisha ah oo consumption waxa la soo saaray quudanaya dadka ganacsatada ah lama ogola price manipulation macnaha qiimo aan caadi ahayn dadka inay wax uga iibiyaan lama ogola lama ogola tusaale ahaan wax soo saar waxa weytaya aan lahayn oo aan fiicnayn dadka inay ka iibiyaan ama wax dhacay inay u keenaan lama ogola islaamku ma ogola dhinaca kale islamic finance ama islaamku wuxuu difaacay ganacsatada muxuu ka difaacaya wuxuu ka difaacayaa deynta laga qaatay inaan maaragtay la xaqilin xoolaha laga qaado ama waxa laga deynsado in loo keeno oo waxa weeye lacagta aan laga dhumin oo aan loo diidin islaamku wuxuu leeyahay hala bixiyo lacagta laga deynsada ganacsatada islaamku wuxuu leeyahay dacaayad qaldanyan ganacsatada ama ganacsiga laga fidin oo aan been ahayn ma ogola islaamku waxaa haddaba waxaan oranaynaa islamic finance-gu wuxuu kaga duwan yahay the finance in the classical economics justice and equity based way cadaaladda ayuu ku fadhiyaa oo islamic finance-gu waa mid ummadda u cadaalad sameynaya laakiin finance in the classical economics cadaalad ma taalo meel riba laga isticmaalay qamar laga isticmaalay cadaalad ma taalo weli mowduucinaas ayaan ku guda jirnaa source of law and islamic commercial law marka laga hadlayo finance in the classical economy source buu leeyahay finance marka laga hadlayo classical economic and western tape markaan joogno the source waa conventional commercial law sharciga uu isticmaala financiga classical economicska waa commercial law baa la yiraahdaa waa wax dad sameeya oo dhoobeyn oo caadaad iyo taqaaliid iyo dhaqamo iyo masaalix gaara ku salaysan oo bini aadamku sameeyey wey sidaasi ka duwan islamic financigu wuxuu ku salaysan yahay ama sharciga ka qaataa islamic commercial law commercial lawgaas xaggee u ka yimi yaa jideeyey waxaa lagu jideeyey qur'aanka iyo sunnada laba soorsi buu yeelanayaa marka waxa waa waxyigi nabi maxamed ku soo degay oo ilaahay wuxuu jideeyey badaraad maleh waa siduu alle u jideeyey subxaanahu watacaala wax sunnada ka soo arooray oo rasuulka uu practice gareeyey ama suubiyeyna waa usu u suubiyey iyaduna badalaad maleh waa primary sourciga islamic financiga sharciga uu ka helo islamic financiga sharciga uu ku fadhiyo waxaa laga keenay qur'aanka iyo sunnada taas waxa weeye waa sharci munasal ah oo ilaahay soo dejiyey ama rasuulku waxa weeye jideeyey iyadu badalaad maleh halkaasay taalaa secondary source baa jira hadaba oo shuruucda islamic financiga lagu suubiyo taasna waxay tahay ijtihaadka islamic scholariska ama dadaalada ay sameynayaan culummada islaamka oo waxa loo yaqaano fatwada iyadoo la raacayo qur'aanka iyo sunnada oo aan meel looga leexanayn maxaa yeelay dee xilligii nebi maxamed uu noolaa 1400 oo sano ka hor bay ahayd waxyaalo fara badan oo xilliga aan jiri jirin baa maanta jira wixii laga waayo haddaba qur'aanka iyo sunnada maxay culummadu samaysaa fatwa la sameeyaa ijtihaad and that is a source of law oo waxa weeye for islamic finance walaalayaal anigu mutakhasis kuma ahi shariicada islaamka laakiin waxaan bartay filliga financiga iyo economicska waan bartay
wixii shareecada islaamka ah dadka mutakhasisiinta ayaanu ka doonanaynaa dhammaanteen. Mawduucan mawduucii featureska aan uga hadlaya ama waxa islaamic financigu uga soocan yahay ama uga duwan yahay classical financiga, intaas ayaan uga baxayaa. In yar baan hadda waxaan taabanaynaa maadaama aan ka hadalnay source of law, maadaama aan ka hadalnay islaamka halkee source of law ah, waxaan sheegnay qur-aanka iyo sunnada. Ijtihaad baan sheegnay iyo culummadu dheeri ay la timi. Waxaa fiicnaan lahayd marka inaan ka hadalno schools of islamic thought. Islaamka, sharciga islaamku saddex soorsi buu ka qaataa. Waxaan ka wadaa afar soorsi iga raali ahaada. Afartan soorsi waa afar faham, afar qof ama afar iskoolar qaabka ay sharciga u fahmeen uu nin walba usoo bandhigay. Afartan islaamku waa bannaan yahay, culummadan waajidiisa, afartana waa la wada isticmaalaa. Midkaas raacda waa midkiisa kale. Waxyaala yaryar bayna ku kala duwan yihiin si guud ahaan, laakiin waa iska waafaqsan yihiin. Iskuuliskan waxaa loogu magac daray qofkii ijtihaadka, caalimkii ijtihaadka sameeya loogu magac daray. Waxaa lagu kala magacaabaa iskuuliskan, midka ugu horeeya ama ugu ballaaran ama ugu da-da weyn waa Xanafi baa la yidhaahdaa. Waxaa iskoolkan aasaasihiisa ama aasaasihiisa wuxuu ahaa Abu Xanafi Al-Numan baa la yidhaahdaa. Wuxuu noolaa ninkaasi taariikhda 699 ana domain ama taariikhda miilaadiga ilaa 767 taariikhda miilaadiga ayuu ninkan noolaa. Okay, iskuulkan wuxuu ku fadhiyaa Iraqi tradition, dhaqankii Ciraaq, wuxuuna in badan xoog saarayaa sababaynta iyo logic, caqli, waxa inuu dadka ka fahansiiyo qaabka logic-ga si caqliyana inuu dadka u fahansiiyo. In badan iskuulkan sharciga ka hadla, sharciga islaamka ka hadlaya, wuxuu in badan flexible u yahay ama in badan ka hadlayaa, oo waxa weeye in badan looga hadlaa waxa loo yaqaana commercial transactionist-ka. It is more flexible and workable in the area of commercial transactions. Si aad wax badan u fahmi karto, waxaa jira kutub fara badan oo fiqhiga mucaamalaadka oo islaamku ka qoray. Inaad akhrisaan kutubtaas ayaan idinkula talinayaa si aad u fahantaan commercial transactions-ka iyo afarta iskuul ama afarta mabaadi waxay ka yiraahdeen. Mabda' walba waxa uu ka yiri ama iskuul walba waxa uu ka yiri, saa u fahantaan ama tafaawud ka yir aad u fahantaan. Halkaas waxa weeye waxaan uga gudbeynaa the school of islamic thought oo ah Xanafi, oo ah midka ugu da-da weyn isla markaana ugu ballaaran. Iskuulka labaad waa Maliki. Maliki waxaa aasaasay nin la yidhaahdo Malik binu Anas. Wuxuu noolaa taariikhda 711 miilaadi ilaa 795. Madiina ayuu iskoolkan ku aasaasay. Ninkani waa asal raac baa la oran karaa. In badan wuxuu maaragtaye wax ka qaatay mumaarasadii saxaabadii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, maadaama madiino uu maaragtaayo ku noolaa, wuxuu heli karay macluumaad fara badan inuu ka helo dhaqankii saxaabada. Halkaasuu ku tegay qof ninkani. Iskuulka saddexaad waa Shaafici. Shaafici waxaa aasaasay madhabkan ama iskuulkan Shaafici, Shaafici School of Law baa la yidhahdaa. Shaafici School of Law, Maliki School of Law, Xanafi School of Law. School of Law-gan ama iskuulkan sharciga ka hadlaya waxaa aasaasay Maxamed binu Idris Al-Shaafici. Wuxuu noolaa 767 taariikhda miilaadiga ilaa 822. Wuxuu in badan ku tiirsan yahay mabaadi'da Xanafi iyo Maliki ayuu in badan wax ka qaataa. Intaasna halkaas ayaa uga gudbayaa. Waxaan u galayaa
iskoolka ugu dambeeya oo la yiraahdo Hambali School of Law. Waa midka afraad waxa aasaasay Ahmed bin Hanbal wuxuu noolaa 1980-kii ilaa 1855-kii taariikhda maalidiga meeladiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad akhrisaan ama raadisaan kutubta fiqh limucaamalaadka. Afartan School of Law waa afarta iskuul ee Islamic Finance-igu uu sharciga ka qaato. Fiqh limucaamalaad ama transactioniska ama contractiska marka laga hadlaya ama laga hadlaya financiga, Islaamku afartan School of Law ayuu ka qaataa sharciga. Afartan School of Law sorsigooda waa Qur'aanka iyo Sunnada, ma dhaafsiisna, waa la isku hadlayn karaa. Marka muxaadaradeenni waxay ku soo dhowaatay gunaanudka, waxaan in badan soo sharaxnay featureska Islaamka ama Islamic Financiga ka wada. Waxaan in badan ka soo hadalnay astaamaha lagu garanayo Islamic Financiga ama Islamic Financiga wuxuu kaga duwan yahay financial systemkan ribada iyo gambling iyo waxaas ku fadhiya. Islamic Financigu waa interest free, interest ma ogola, riba ma ogola. Islamic Freegu uncertainty free way, waxaan la hubin ma iibiyo. Islamic Freegu, Islamic Financigu shareecada ayuu u hoggaansamaa. Islamic Financigu waa risk bearing, risk sharing, qatarta waa la wada qaadayaa, waan la wadaagayaa qatarta. Qatartu maxay tahay? Waa iyadoo la qasaaro qatar, kama hadlayno xagga nafta, waa ganacsi la galay oo lagu qasaaray, waa qatar. Qatarta marka horena ganacsiga waa lagu wada galayaa, oo marka la galayo waxa weeye, anigu tusaale ahaan marka aan lacagta bixiyo, walaalkay Axmed Daahirna uu shaqada qabanaya ganacsiga, waxaan wada ogolnahay oo aan qaadaynaa ganacsiga inaan ku wada qasaari karno. Anigu inta lacagta bixiyo inaan ilaahdo Axmedow dii lacagteeda umaa kaa rabaa, no, faa'iidana waa kaa rabaa, ma jirto. Waxa lacagna waa kaa rabaa, faa'iidana waa kaa rabaa, wax la yidhaa ma jirto. Waxa weeye Axmedow lacagta ku shaqeeyey, haddaad qasaartana qasaaraha waa wada qaybsan, haddaad faa'iidana faa'iida wada qaybsan. Islamic Financigu middaas ayuu ogol yahay. Laakiin financiga ama classical economics financigu ma ogola, wuxuu ogol yahay qofka lacagta bixiyo isaga lacagtiisa iyo faa'iidu leeyahay oo riba ah. Qofka lacagta qaatay hadduu qasaaro lacagta waa laga rabaa, hadduu faa'iidana faa'iidada waa lala wadaagayaa. Waa cadaalad darro, Islaamku ma ogola. Islamic Financigu cadaaladda ayuu ku salaysan yahay, sidaan hore u sheegay, haddana aan sheegayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, mowduucayni intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Iga raalli ahaad haddaan hadalka idinku badiyey. Waxaan jeclaan lahaa mowduuc yar inaan assignment ka dhigo. Waxaa loo yaqaana financiga ama Islamic Financigu maaragtaayo fartigiisa waa ka hadalnay. Waxaa jira mowduuc financiga lagu barto oo la yidhaahdo time value of money. Islamic Financigana dabcan waa lagu bartaa. Time value of money-gu waa maxay haddaba? Waxa weeye waxaan jeclahay assignment inaad u qaadataan. Muxaadaradeenna markaan fasalka isugu nimaano ayaan ka discuss gareyneynaa time value of money maxay tahay. Waxaa jira wax leh discounting iyo compounding, Islaamku ma ogol yahay. Islaamku muxuu ka qabaa discounting iyo compounding waa maxay? Wax kale maaha. Waxa weeye wax mustaqbalka jiro hadda la keeno, wax hadda joogo mustaqbalka la geeyo, iyadoo la isticmaalayo interest rate ama ribada. Islaamku muxuu ka qabaa riba? Waa aragna waxa uu Islaamku qabo, laakiin Islaamku muxuu ka qabaa discounting iyo compounding? Mowduuca intaas waa isku imaaneynaa. Idinkana waxaan jeclahay inaad u qaadataan shaqo guri ood ka soo shaqeysaan. Fasalka markaan isugu nimaano ayaan discussion ka sameyneynaa. Casharkii intaas ayaan muxaadaradan kusoo gabagabeynayaa. الحمد لله رب العالمين إله ما هذا إسكال إيسور تقلي إن محاضرنا سوق بيو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.